language. listen to the chair. Coughing is a problem. If they are crying, but they are sounding clear, that's good. What's going on with the section? Can we make sure السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعد عبد الرحمن محمد خليل وحان هاي مدحة قيب تقلين كأما أوبريشن تياتركة هلكن مانتا وحان كعدين كورنا نيا ومورية وطاون كبحنا يا قلوب كنشوغا اسمال تين باليرا لايك صعبان كتابة اسبتال ايرا وكيا لكينيا قلوب كن ديغان كوغا أسال عام وحكي مادان مريكانكا يو كندا يو مدغاسكار سبح لا سودان لكن اصل كوغا واحد دقيقين اسبيتال كويا لا كيتشاغي ان كينيا او كيتشاغي اسبيتال راهو ان سيدا ان تسو عديني اسماي تيم معناه واحد وين جروب كيف راح دعم قصوكا ان وحاني كشاقيان بلاستيك سيرجيكال بلاستيك سيرجيكال قليل كالرا و اه قليل نضا او قارسن عالم كا قليل نضا لو كفريو oo ay ku sameeyeen dad ka farooban ama wajiga xariijimo iyo adu dhaawacay ku leh kuwaas ay aad wax qabanayaan kan tiradoodu waa imisa qaybood bay ka koobayeen iyo tiradoodu waa lix qof laba waa suuxiyayaal saddex seerjanno ay la socdaan iyo mid kale oo isaguna u qaabilsan baahidooda gaarka ah imisa maalmood bay hawshan qalliinada wadeen waxa wadayaan haddii aa la idhaahdo maanta oo kowa iyo lix maalmood oo dambe insha allah imiga waxaan ku arkinay qalliinka inay saalada saarnaayeen laba caruura marka madadka waaweyn baa u badan qalliinadan lagu sameeyo mise caruurta sida imigaba aan ku arkinay saalada qalliinada horta waxay u badan yihiin labadaba waa isugu jiraan laakiin caruurta ayaa u badan oo qaarkood ay kusoo dhashaan dadka waaweyn badankoodu horta way yaryihiin oo caruurta waa yaryar ayaa ku badan inta badan qalliin dadka faruurta iyo laangiraha qalliinada duniya ee ku sugan gobollada kale ee somaliland ee aan weli jaanisweli maxaad u soo jeedinlaa horta intaanan aanan usoo jeedin wax baaqa waxaan kuu sheegi lahaa qalliinadan kan faruuryaha laba qaybood buu qaybsamaa mid waa dabinta sare oo kaasi waa qalliin gaar ah midna waa ilaa dhinxalaga ilaa lafta kaasi waa qalliin aada u culus waanu kaga disan yahay kan kale
marka qalliinkaasi doorkan doorkii ka horreeyey ahaa tiro aada u badan baa laga sameeyey qalliinka culus oo ilaa lafta dadka faruurana kan kale dushasha isagu ka sahlan yahay baaqan waxaan jeedin lahaa inkastoo inay somaliland muu ku ekayn haddana waxaa jira wadamada deriskeena waa laga yimaadaa ilaa soomaaliya xaggeeda dambe ethoobiya iyo jabuuti intaba waxaana lagu baaqi lahaa inay jinsiyada noocaasoo kale ka faa'iidaystaan waayo haddii ay sidhaahdaan dibadda isku daya waa lacag aada u tiro badan oo qaali ah halkana waxay ku helayaan si bilaasha adeeg bilaasha ayay helayaan baaqasaan u tiraya sanadkii imise jeer ayay yimaadaan oo qalliinada fuliyaan sanadkii waxay yimaadaan adu afar bilood markay maqnaadaan ama saddex bilood ugu yaraan bisha afar markay maqnaadaan way noo yimaadaan sanad kasta sanad marka waa saddex jeer sanadkii saddex jeer bay noo